بسم الله وكفى السلام الله عليكم ودنا يا الإمر وين دعالة أدونك ميل والبوات كجوكتان كسور دوادة ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن سعيد عبد الله الدني مدحوينها بنتلان يا مدحويني حسن شيخ محمود أي سياسة كور وريغيسا قروا وحكا دعاية بوصاصة وحكا دعاية اندهين ومعلن ود أجدهن فيلا الصومالية iy markaysay siyaasadaha jira iyadana waxaan rabnaa in aan ka hadalno haday suuragal noqotana hawada inta aan ku jirno waxa weey dadka waxaanu siin doonaa chance ee telefoonka intay soo waxtamaan raayigooda daqiiqad iyo labo qofkii raba iyadoo aan la caburinin dir iyo daarood hawiye digla aw mirfle dan wadaag may ee maxaa waanu soo dhaweynaynaa waxaan rabaa inaan ku hormaro horta rasaasta maantay garow way ka bilaabatay siday uga bilaabatay inaan sharaxaad aan ka dibno markaas kadibna aan aadno imaaraadka oo xasan sheekh maxamuud caafimaadkiisana aan ka wardoono bacdama uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed rasaasta ayuub oo kasoo baxay meesha la yidhahdo boosaaso oo garowe yimaaday doonayana inuu ka khudbadeeyo fagaaro ku yaalla caasimada puntland ee garowe ayaa aranjan si kale haddaan u dhigo faroole iyo caruurtiisii maleeshiyaad ay wataan beelaysan ay xabad ku bilaabeen meeshaas iyada ah waxa weeye gabar way ku dhaawacantay gabarna way ku dhimatay gabadha dhimatay qaabka xabadda ay ku dhimatay haddaan sheegno dabaq bay saarnayd dabaqii bay xabadda ugu tagtay aranjan ay rideen gabadhaasi waxay u dhalatay beesha majeerteen waxay ka sii tahay reer xirsi cumar maxamuud waay jufada la yidhaahdo way geeriyootay gabadhaas gabadha sidaasay ku geeriyootay waxaa kaleeto jiray saddex wiil oo iyaguna maarkayse macnihii dhaawacmay ayaa jira labo baabuur ayaa la dardarsiiyey maarkayse macnihii midna xabad ayaa la sheegaa weliba labada reer aadan bay u dhasheen midka kalena waxaa la yidhi cali maxamed oo cumar maxamuud ah jufe la yidhahdo kasoo jeedaa marka xabadda qaabkay u bilaabatay waxaa weeye barxadda markuu doonayo inuu maarkayse ka khudbadeeyo oo dadkii loo yeeray oo la ballamiyey sidaad aragteen muuqaalada waa ku arki kartaan baraha bulshada kabtan ayuub isagoo doonaya inuu baabuur kasoo dego ayaa rasaas laga horgeeyey yacni waa la weeraray warow markii dambe isagana idaacadda u yimaaday uu hadlay uu yidhi ninka hooyadii hoostii xabad kasoo ridaaya ka soo bax bannaanka isukaaya keen marka ujeedkooda marka wuxuu ahaa inay ka hortagaan macnihii barxaddaasi in ayuub uu ka hadlo sida runta ahna waxaa weeye tii way ku guulaysteen oo way baajiyeen balse laakiin hadda xaalka si kale uu isu bedelay markii dagaalkaasi uu dhacay gabdhihii cumar maxamuud iyo ciise maxamuud ayaa isku booday dagaal bay noqotay garowe haweenkii ma arkayse isku boodayna waa la kala kaxeeyey oo waa la kala qabtay laakiin ciidamo waxaa jira oo ka yimaaday cumar maxamuud ah dhanka iyo mudug ayaa jira oo hadda soo qulqulaaya ma la joojin doonaa mise lama joojin doon ma garanaayo ciidamadaasi shan gaari oo technica cumar maxamuud oo ka mid ah waxay hadda kasoo socdaan ay kasoo baxeen meesha loo yaqaano garacad oo ku taala dekad ay dhisteen ummadda soomaaliyeed majeerteenku ay gacanta ku hayaan marka si kastoo ay ahaataba maantay garowe wixii ka dhacay waxay ahayd in ayuub aanu ka khudbadaynin ayuubna waa laga hor istaagay isagoo laga urinaayo siciid cabdullaahi deni inuu taageersan yahay qof iyo cod maarkaysa uu ku taageersan yahay halka aranjan iyagu ay diidan yihiin in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo tarihii in loo noqdo ay doonayaan sidoo kale magaalada boosaaso iyadana rasaasaa ka dhacday dad qof iyo cod taageeraaya ayay mucaaradka xabadeeyeen dowladduna mas-uuliyad baa ka saaran shacabka wixii dhibaataynaya inay ka hortagaan way ka hortageen hadda xaalka marka xaggee buu taagan yahay siciid cabdullaahi deni siciid cabdullaahi deni imaaraadka uu kaga soo adkaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa uu kasoo dhaqaaqay hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada addis ababa ee xarunta waddanka federaalka etoobiya siciid cabdullaahi deni
هب وحي لأركايي إتوبيا وأسررت ما داما هشيس وكولجرو إتوبيا إتوبيا إماراتكنا معني هشيس إس إحترام أي ودليهين وحانا لرشينا يا إن ساعدا سواء دان سعيدني وكسو دقو بنتلان إساقه هب كيسي وطا حدنا ورقد بو صوصار الدقيقة لكور سعيد عبد الله هيدني ورقد ديسي وحاو كسو قري لمان عيدا مدى دراويشتا iyo kuwa marcadka ah iyo kuwa ma arkayse BNBF ta asluubta noocyada kala duwan ee ciidamada Puntland yaani qoliyaha mucaaradka la jooga wuxuu u qabtay laba maalmood muddo ku siman wuxuu ku yiri laba maalmood gudahooda xarumiina imaada kasoo dhaqaaqa qof kasto oo ma arkayse mucaaradood wardiyeynaydeen haday dooraan qoliyaha mucaaradka wuxuu yiri ciidamo beeleed ha samaystaano kadib waxay naga gooyaan ama caanaha ay naga cabaan ayaanu arki doonaa caanaha ay naga cabaan ayaan arki doonaa marka horta ma arkayse macnihi Saciidani wuxuu isu diyaarinayaa sida go'aanka uu qaatay in qof iyo cod awood uu ku marsiyo ama xabad lagaga saaro Puntland labadaas mid ayuu doonayaa Dani laakiin wax u dhaxeeya laba mar ayuu yiri tara loo noqon maayo marka xaaladda Puntland horta way kulushahay Saciid Cabdullaahi Danina ciidamadan hadda xarumaha ku soo xarooda uu leeyahay qoliyaha mucaaradku wuxuu doonayaa hubka dhigis inuu ku sameeyo haddii ay life waxaan kugu sheegay hubka dhigis buu doonayaa Saciid Dani ani saasaan sheegay sidii bayna u muuqataa mar hadii warqadda lama beenin karo warqadda hadda ayay baraha bulshada taala oo markaysa Saciidani uu leeyahay soo xarooda ciidamada ilaalinaya qoliyaha mucaaradka ah qodobka Puntland halkaasaan ku laabi doonaa doodna way ka furan tahay qofkii raba inuu hadlo isagoo waxba aflagaada meeshan ka jeedinin way u furan tahay ee idaacadda Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisa ku noqonayna madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay ilaa iyo maantay lagama warhaayo ilaahay iyo inta la joogto kaliya ayaa ka warhaaya waxaana la sheegay xaaladiisi markii ugu dambeysay in ay macnaheedu xumeyd oo madaxa uu bararay soo xisana waa tii lagu dhuftay aadan madoobe gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ma arkayse wacay maantay telefoon waa laga qaban waayay sidoo kale ma arkayse xalay toole waa la wacay waxa weeye wiilkiisa la wacay telefoon waa la waayay qoliyaha damul jadiid ee saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee jooga magaalada Muqdisho telefoon bay u direen waa laga qaban waayay iyagana cir iyo dhul bay ka raadiyeen inay la hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii xalay ay ku shiraayeen halka loo yaqaano Habar Qadiijo iyagoo ka arinsanayay siday ka yeeli lahaayeen yacni xilka qaadista horta Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu waa taas Saciid Cabdullaahi Dani imaaraadkii uu kaga soo adkaaday labadaba taladoodu waxay u dhibteen imaaraadka imaaraadkii ayaa u kala garqaaday Dani baa soo adkaaday maantana sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo lacag fara badan oo imaaraadku wado ayaa kasoo degay Puntland lacagtaasi dabcan Saciid Cabdullaahi Dani ayay dhankiisu tahay sida macalkaysay la sheegayo saadaashana waxay tahay Puntland waxay ku dhamaanayso sida ay u badan tahay inuu Saciid Cabdullaahi Dani ku guuleysan doono mashruucan qof iyo cod qoliyaha mucaaradka uu ka adkaan doono sidaasaa macnihii la saadaalinayaa marka la rogrogo sida ay wax yihiin guusha Allaah dhiiba awoodana Allaah iska leh maamulkana Ilaahay baa wata laakiin hadda siyaasadda sida loo saadaalinayo Dani inuu ku guuleysan doono qoliyahan mucaaradka ah uu ka gacan sarreyn doono sidaas la sheegaya magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna ku simaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya hadda la joogo waxa u yimaaday niman habar gidir ah saakay nimanka habar gidirta waxay ku yiraahdeen dekedda Baraawe oo hadda madaxweynaha qaranka Mainland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen yaani uu dhisaayo oo dawladda Turkiga loo dhiibay wax noogu darbay dhaheen dhaqaalo walbaan ogolnahay laaluush walbaan ku siinaynaa qayb noogu dar
aadan madoobe wuxuu ku yiri waqtigeedu wuu dhammaaday. Dekeddaasi dhismaheeda loo qalab qaatay, dadkii wax ku darsan lahaa dhammaan baabkaasi waa la xiray, way isku dhammaatay, waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo, finito la muusika. Dhismaheeda loo qalab qaatay yiri, ee dekedihiinni hobiyo iyo meelahaasi dhista habar gidiray dekedaa leedihiin. Aadan madoobe iyagoo caraysan ayay ka soo tageen qoliyihii habar gidir maantay u tegey. Mahad Maxamed Salaad oo isagu ah taliyaha ciidamada NISA cawada wuxuu la ballansan yahay xas ee aadan madoobe ku simaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Muxuu ula ballansan yahay? Wuxuu ula ballansan yahay sidii la isu kaashan lahaa oo la isugu kaashan lahaa sidii loo wada badbaadi lahaa. Ogow waa dad aan is-ogolayn oo isgaadgaadaya, laakiin qof walba biyaha godkiisay ugu soo galeen. Nimankaana yacnii warqadda loo soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in jagooyinka laga qaado Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatay ku tahay. Marka aadan madoobe isagana mooshin karkaraaya ayaa ka yaal. Mooshinka karkaraaya waxaa u badan qoliyaha daaroodka ah iyo 18 nin oo digley mirifla ah oo qaarkood hadda jooga Kenya, sida Cumar Balash oo kale uu ka midka yahay nimanka digley miriflaha. Iyagana waxay ku haystaan kiiskii Marwo iyo kiisas fara badan oo isbiirsaday guddoomiyaha baarlamaanka inay meesha ka tuuraan. Mooshinkaasi marka aadan madoobe maadaama uu ku furan yahay isagana iska caabin kaluu samaynaya sidii mooshinkaasi uu aanu meelmar u noqon lahayn oo maarkaysa u fashilin lahaa. Sidee buu u fashilinayaa? Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo aadan madoobe oo kala fogaa ayaa hadda isugu soo dhowaaday. Waxay isugu soo dhowaadeen Xamse maadaama jagada laga qaadi rabo inuu badbaado, yuu kaashanayaa guddoonka baarlamaanka. Aadan madoobe isagana mooshin culus ku furan inuu badbaado rabo, yuu kaalmaysanayaa ninka la yiraahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii ah. Waaye qoliyihii marka damuljadiid ee saaxiibada dhow Xasan Sheekh Maxamuud la ahaa oo iyaguna doonta Xamse uu saaran yahay oo kala saaran, iyagana waxay rabaan in ay ka badbaadaan xilka qaadista. Way soo shawreen, maxay dhaheen, Xamse sabeen ayaan ku xiraynaa, waan raalli garaynaynaa maadaama colaad ay nagala dhexaysay, maadaama hadda dhammaanteennabana la ridi rabo, Xamse maslaxad ayaan u soo bandhigaynaa si aan isu kaashanno, guddoomiyaha baarlamaankana waan la heshiinaynaa aadan madoobe si aan isu kaashanno. Okay, aadan madoobe marka waxay rabaan inay dhahaan Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir mooshinada baarlamaanka ay wadaan ee ka dhanka guddoonka baarlamaanka waan celinaynaa, waa diidaynaa, isku meelaan uga soo jeesanaynaa. Sidoo kale guddoomiye ee ra-iisul wasaaraha ridida la ridaayo waan difaacaynaa, annagana rididdana la ridaayo waan difaacaynaa, waan iskaalmaysanaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu noo soo qaado in jagooyinkana laga qaado inaan ka wada hortagno. Ka hortagistu waxay noqonaysaa in mooshin hadduu rabo inuu nagu ridana wasiirada aan laga ogolaanin. Haddii ay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud in maarkaysa wareegto uu nagu ridana, dee isagiiba in la rido. Haddii rididdiisa ay suuroobi weydo isaga xataa inaan dilno oo macnihii aan aakhira u dirno. Horta ma arkaysa macnihii mashruuca Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ka jiray waa sidaasi. Marka dad quluubuhun shata ah aan isku shaqo ahayn, laakiin danta ay midaysay aadan madoobe Xamse ma ogola. Laakiin dani waa seeto, waayay damul jadiid aadan madoobe ma ogola, dani waa seeto. Aadan madoobe damul jadiid ma ogola, dani waa seeto. Oo Xamse ma ogola, Xasan Sheekh ma ogola. Laakiin maxaa isku xirxiraaya oo isku kakabaaya? Waxa weeye haddii doontii ay wada degayso saarnaayeen, aadan madoobena mooshin ka yaal, Xamsena la ridi rabo, damul jadiidna la daadin rabo, Xasan aan ka hortagno. Mashruuca meesha yaalla Villa Soomaaliya waa kaas, wax kale oo ka dambeeya villada hadda yaalla ma jiro. Marka waxay u badan tahay meeshan in la isku dilay u badan tahay. Marka aan ku leeyahay in la isku dilay u badan tahay, waxaan ka wadaa yacni sida ay waxyiin markaa u fiirisid, de la isdhaafi maayo. Xasan hadduu warqadan soo qaado in jagooyinka laga qaado maarkayse macnihii Mahad Salaad, Faarax Cabdiqaadir, Abshir Bukhaari, maarkayse Cabdiraxmaan Baadiyow, maarkayse kuwo badan oo la mid ah Xasan Macalin,
وإخوان المسلمين وأيلا يري شبابنا هذا شيس أيلا جلين هذه حسن وكوابن وايو إلا الدليل وبغطاه نكلا يرادو حسن شيخ محمود هذان للردين ولا فيس وبتبعده سو عشان مركب عش طلا وحي تاي حسن شيخ محمود ملا جي يابا هذه وعافيمات كوي مادو إنه إسبدلو إسقوا معني تاجيرايا جربك حمص عبد البراء صاحبديس وراعي إمارات أنت كوسو فريست مديه دونا مسه وحوي سيدي وحلوجو سو ديبي وكوادي دونا أو ودادين دونا هذو داديو وحسوا جاي الدجال حلوس مركا مركا فيلا سوماليا إيه فيلا هرجيسة إيه فيلا رئيس الوزراء حمص عبد البراء إيه فيلا هبرقديجو وحلقة ديارنا يا دجال عر يدولا كاسون نافين كرا دجال كي حسن شيخ محمود يدمو الجديد أي دونيين إن إلا جلان بنتلان سعيد عبد الله الدني محايا لي سعيد عبد الله الدني يجو أمي ذي صنب الدجال كو قاعدين أي دونيين إن كردان بنتلان تو هذا ملحوينا كي يعيشون لكن for now هذا هدي يجيبا إسكو مشغولان بنتلان محيك قبان كران ومايا سعيد الدني نو كان هذا هو كصوته إثيوبيان الصومري ديار هذا هو صوته ودوني إنه هو ككنيق قليها معارض كا مركب بحاشة توصل لسوق جلي بقول كيف السجاشن نو حيوب بدن تهاي دني إنه كقولي صدنا بنتلان وكذا قولي صدنا أرنجان يدمو الجديد أو هذا يدو معنى دبي لاقى صعد كاذي مجال هذا بيدبو يقبل الله عن دعوتك كدعي بروفيسور محمد شق عثمان شواري واتي وكهلي waxaan dhig karnaa marka siyaasiinta digleey barifle ee mucaaradka ah ninka nasabka ah oo aan dhig karno waa siyaasi nasab ah oo macnaheedu wax garad ah oo damqanaya waa professor maxamed sheekh usmaan jawari ayaan dhig karnaa maxay yale mucaaradka intooda kale ilaa hadda guriyooday ku dhuunteen xaafadooday galeen way moolaysanayaan dadkii biyaha qaaday kama hadlin professor jawari wuxuu yiri sidaad aragteen mucaarad iyo muhaafid way dhamaatay ummadaha loo gurmado ha loo kaco dawladda state ka mainland madaxweyne lafta gareen oo hoggaaminayna waxa weeye account ha furu yiri macnaheey loogu soo hagaajiyo dadka ay wax kaalma u soo diraan marka meeshaas waxa ka aragtaa jawaari in uu yahay aabe Soomaaliyeed aabe digley mirifla ah nin wax fahmaya awlna waxaan waa lagu riixay nimankan meelba aan haysanin ayaa 24 saacadood professor jawaari gurigiisa u gali jiray waxna la dhaqaaji saana la yeel dhijiray iyaga kalifay odaygu because waana nin daa waana nin weyn marka god bay ku rideen markay dambana uu yaabay markii la fashilmay ee kala carareen waxaan rajaynayaa sida nagu maqaalka xalay toole inay wada hadleen madaxweyne lafta gareen iyo professor jawaari madaxweyne professor jawaari inuu wacay markuu arkay dadkan tirada badan madaxweyne lafta gareen uu yiri dadka aan caawino madaxweyne ma arkayse waxaan u baahanahay in umada loo wada istaago oo ma arkayse macnaheey aan ummadan samata bixinteeda aan ka shaqeyno in uu yiri marka meeshaas waxaan ka aragnaa mucaaradnimadiisu waa mucaaradnimo wax dhisaysa qofka mucaaradkana waxa uu rabaa macnaheey waa la iskhilaafi kara siyaasadda laakiin mabda'a guud mabaadiida guud iyo qadiyada guud marka ay taagan tahay difaaca dalka kulli ma arkayse waa in hal meel looga soo wada jeesto marka ay musiibo timaado marka dhibaato ay timaado mucaarad iyo muhaafid malahan ilaa hadda biyaha gurigan mucaarad baale roobka ma dhahay ma galaayo gurigan muhaafid baale roobka ma dhahay ma galaayo hadii ma arkayse mucaarad uu ehelkiisu yahay haduu san ahayn musiibadu macnaheedu way caamimaysaa si siman marka professor maxamed sheekh usmaan jawaari isaguna wuxuu noqday ninka kreditka ugu fiican helay mucaaradkii bariyahan meelaha ordayay aabe Soomaaliyeed oo digley mirifla inuu noqday oo damqashale marka professor jawaarina waxaanu leenahay daanahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee mucaaradnimadaadu aad u soo gudbisay mucaaradadu waxbay dhistaa ee wax ma dudumiso laamiyada ma fiiqato mucaaradnimada USC looma baahna mucaaradnimadu waxa loo baahay wax lagu dhisaayo waaye professor jawaari arinkiisi hadii aan marka meeshaas aan uga gudubno waad aragteen madaxda dawladda Mainland bardaale waad aragteen wasiirkii hore arimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Bay iyagoo biyaha dhex jooga xaafaduhu guriyaha ee camimeen ay dadku wax la qaybsanayaan waad u jeedeen shalay waxaad aragteen professor Xayo oo la taliyaha madaxweynaha lafta gareen oo ma arkayse macnaheey buundadii isha bay dhaba taagan
oo dadka ma arkaysa u qeylan dhaaminayo oo dhahay war aan isbadbaadino ilaahay baa badbaadale waxaan ognahay in ma arkaysa gobolka gedo luuq iyo baar dheere iyo buur dhuuba iyo xaafadihii ma arkaysa biyo ay camimeen oo dadku biyo ay qaadayaan oo roobabkii weli ay socdaan oo biyaha ay gantamayaan waxaanu aragnaa gobolka hiiraan ma arkaysa macnihii xaaladii sida ay tahay gobolka shabeellada dhexe gaalkacyo macnihi xaafadaha siday biyo u camimeen masaakiinta ay u dhiban yihiin dabcan togdheerna kama madhna waana loo qiyaasi karaa waqooyi galbeedna in biyaha ay gaaraan marka xamarna cabsida weyn baa ka taagan ummadda soomaaliyeed marka inay ilaahay u toobad keento gacmaha ma arkaysa ay kor macnii u fidsato laakiin waxaanu sheegaynaa magaalada muqdisho iyo baydhabo isku mid ma ahan maantay la joogo magaalada baydhabo iyada oo madaxweyne lafta gareen iyo dowladdiisii sharafta leh ay ku dadaaleen waxba aanay hakran oo macnihii laamiyada bedestriniska meesha dadka ay maraanna u sameeyey biyaha meeshay ka baxayaan u sameeyey baa isviisara dale africa kontameeyadii wixii loogu yeeri jiray baydhabo oo kale macnihii uu ka dhigay lafta gareen ayaa haddana waxaanu arkaynay biyaha in ay qaadeen jidadka iyo laamiyada iyo xaafadaha muqdisho oo tubadii 91 siyaad barasuu uga cararay uu uga tegey ilaa hadda aan la qodin maxaad u malaysaa haddii roob uu yimaado ayaan dhaweyd roobaa yimaaday oo tijaabo ah roobkii ayaan dhaweyd magaalada muqdisho cashuurtii ay urursanayeen damuljadiid macnihi ma tubooyin bay ku qodeen tubooyinkii biyaha badda ku daraayey haye xaafadihii waan aragnay kulli magaalada waxaa weeye in doonyo loo qaato oo kaley noqotay oo waxaa weeye way kala xirantay tookadan hadda roob hadduu yimaado maxaad mooddaa baydhabo oo iska kala habaysay oo cabdicasiis lafta gareen uu iska kala habeeyey oo aad aragteen hadda baydhabo uma baahna macnihi matooro in la geeyo oo biyaha laga nuugo roobka hadduu istaago in 3 days way qalalaysaa in 2 days way qalalaysaa laakiin muqdisho hadda roob hadduu ku da-o markaan xaqiiqada u hadalno caawa 20 saacadood ama 10 saacadood hadduu roob mahiigaana uu da-o waxaa weeye hal bil biyahaasi in ay iska gursadaan iyagoo qurbay cudur ka dhashay malaariya dadka ay qaadeen ma arkayse macnihii ay qaaday ay dhinteen ama ay rafaadeen isbitaalada buuxsameen iskooday u degayaan biyaha laakiin meel ay ka baxaan male laakiin sida aad aragteen garbooda isha baydhabo sida ay u gantamayso sidaasaa xaafad walba jidadaa loo sameeyey roobka hadduu istaago oo macnihii biyahan awoodda badan ay yimaaday rabbigeen nimcadan keenay hadday istaagto waxaa weeye baydhabo within 2 days waxay noqonaysaa sida iswiiska oo kale iswiiska biyaha kuma hakadaan iswiiska biyaha markay da-aan durba waxaa weeye waa nadiif waa sida ruwando oo kale marka waxaan rabaa inaan walaal soo dhaweeyo doodii baa noo furantay war puntland puntland ayaan eegi doonaa walaalka qadka ku jira ma arkay siyaasadda meesha ay tumayso madaxweynahana ma arkaysaa loo duceeyo soo dhawo maxaa ku daraysaa waxaan ku darayaa horta puntland waxa ka socda laba qolo oo qolo arantan la yiraahdo ay qayb hogaaminahayaan oo raba in dadka aan waxba tala ah la weydiin way adoonan hadalka jiijiidin waqti badan ma hayno yaa gardaran aaran jaan iyo saciid cabdulaahi deni yaa gardaran raygaaga taas saqiirkaa garanaya qof ninka diiday in dadka shacabka codeeyaan oo haddana la yidhi hala wada hadlo oo wada hadalkii qaybtan dowladdu markii ay yidhaahdeen war dadka shacabka codkooda ha dhiifteen oo ayagu qofkay rabaan ha doorteen ninkaa yidhi 61 tuug baan la imaanahayaa oo 61-daas tuug baa fariisanahayaa madaxtooyada oo ka talinaya waddanka kaasaa gardaran midda kale wadahadalku wuxuu saarnaa 61 tuug baan keensanahayaa iyo keensan maysidee dadka codaynaya shacabka ah maxay xabada u ridahayaan laakiin isimada puntland ma arkaysa labay u qaybsameyn qaybna waxay raaceen taraha qaybna waxaa weeye qof iyo cod marka sow lama dhihi karo macnihii labada dhinacba taageerayaal bay ka haystaan isimada wax allaala wixii dhibaato ah oo meeshaa ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya nimanka xabadda bilaabay oo aaran jaan
ويري لحد يو كو توب بان كان سنة ينا مدحتو يدا لما كاسا مسؤولية دا قادة هيا وحال قولي يا هاي السمرة متران السمدو واللبو قيب وحاوي داد كاس مسلم كا او شعب كا او ميشة دقن او ويهل له او ارورا وحنا وربلا او علوم له او اننا ان تيب كيس كتشرين وحاي ايهو طبعان مويانا ان اد كرانا ايه ميرا كرانا ان اقو حرناي قيبنا وانيمان داليمين اه او شاقنا هيا بقرر ايو اسمو او نموالبا ان وحرين يحاي هالكي او متر او استي او ميرا او استي سؤال هدان كوي دي مكة دورة شاية صحية محال ودي دي اي قفي عط رايقاك وحال ودي وكو داية كو اسمو داك شاقنا هيا قار قد بغمنا كو شاقو نين استاف سما استي او حرتاي في اللوين هالكي او متر دول كسما استي قريو oo daalim ah oo soddon sano leh anigu waxa ahay isin oo ciidamada wardiyeen hayaan oo dadka la tashanaynin manikaas ama isin iyo boqor u sheeka toog weeye isimada waa kuwa shacabka dhex jooga waa kuwa aan hubaysnayn waa kuwa aan cidna ayagu ku xirnayn waa kuwa hal dhageysto way hadda xabad baa dhacday xabadina wali way taagan tahay ماركيس حالك بنتلان محون نقرأ يا مارك حالك وحون نقرأ يا صد لبعتن إلا لبدي كنت سجار بقول سديت أنت ضبع سجارشن إيه سديتي إلا سجارشن إيه سديتي حتى أنت قلنا حيسة قضيال تعلمين أه أو كوفية ضريال أه أو بلحدن إيه كو توك في لنا كان صراحة مارك هديل يرسو أن ما يسو أو قبل الذي إسورنا حيان oo meeshii waxa weeye waxa halku wuxuu noqonayaa in la yiraahdo doorasho dadku ku qaraxsan yihiin hal la aado joojiya boobka iyo waxaan la wataan dagaalkana waxa mas'uuliyadeeda qaadaya ninkii dagaalka bilaabay xabadda way hadda ma waxa leedahay marka Saciid Cabdullaahi Dani markaysa waa laga qaldan yahay miyaad leedahay mise isaga qaldan macnaheedu qaladka yaa qaadanaya labada markaysa group qaladka waxa iska leh aran jaan ba iskare siciid laakin aran jaan waxay leeyeen anaga lama tashanin siciid isaga go'aanka si gaaray isaga ku shubanaya beenaarayaal ilaahay ka furtay way waa la tashaday waxa la yiri doorasho cod iyo qof aan la qabraya shacabka loo sheegay toban jeer ba la sheegay doorasho jitaabaha la sameeyay dadka way joogeen wax xataa wax aan lagu sameyn mare si kasta loo tashado waa diidiye maayaga dhahaya ma tarana ma tashan way markayse magaalada garoowe maanta xabada ka dhacday wiil ayuub ay dhahan oo baraha bulshada ka hadla inuu ka hadlay la rabay haddii waa lagu kala tagay hadda markayse hub iyo ciidamo ayaa la isu urursanaya maxaad is leedahay natiijada ka dhalan karta hadii aan la damin arintan meesha hadii dadkii ay niman taalimiin oo hormariyaan oo ay rabaan dadka inay afduubaan sodon sano uu afduumaan mahayso ummaduye waa la iska dhicinaya haddii dani awshay awl khaldanaayo khaladii hore lagu haystay ma waxaan ilaahnaa dani dadka shacabka doorashada oo cod iyo qofka ah way telefoonku dhaw waa raaliya kan si baa ma maqlaysaa ha halo haddii dani ha wa ku maqlaya haddii dani awl dani hadda haddii uu waxyaalo kale qalada leeyahay hal sheego laakiin doorasho cod iyo qof aan la qabanayo shacabku ha codeeyeen wardani baa ku karle wariyaha ilaahay yaqaan dani baa ku karle way qoliyahan marka qoliyahan qofii codka diidan yay u shaqeeyaan baad isleedahay marka waxay u shaqeynayaan tin iyo jaan iyo baraayaan la aqoon buu shaqeynayaan mana qar toban umadood oo shisheeye iyo wax cid waa baraaya isku jirtay u shaqeynayaan iyo inta ooyo way xasan sheekh maxamuud nafsadiisi qofii cod ma ogolayn puntland in lagu qabto sida masaajid shahaadada uu ka sheegay xasan sheekh iyagu ma moodaa inay isku wada marayaan hadda waa dhici kartaa in xasan sheekh ku xiran yihiin way madaxweynaha soomaaliya qaliin uu ku galay imaaraadka carabta ilaa iyo haddana 24 saac ay ugu dambeeyay telefoon ma qabanayo markayse warqadda waa loo soo dhiibay saaxiibadiisana xilka qaada lahayd maxaad is leedahay waa shaqeynaysaa xilka uu ka qaadayaa intii la xilka qaad
لكن صاحبتي يسمى كقالي كراحيلك ها واح صاحب ليلة هذا ميرشان لقام قرو ميرشان وحوي سيدي لحربو أيقرو